a ku ciyaarina dhuxudabaad ku ciyaarsaan haku ciyaarina waxaydan garanaynin baad ku ciyaaraysaa ha ku ciyaarina meelaydaan horey usoo joogin baad maanta dabilasatenwaa axmed maxamed islaam axmed madoobe qofka aad ujeeddaan waxaana uu ka baxay magaalada caasimadda ee muqdisho oo shirkii wadatashiga qaran uu ka socday maalmihii ugu dambeeyey shirkana wuxuu u muuqdaa in fashil uu kusoo dhammaadayababtoo ah wax war murtiyeeda oo laga soo saaray ilaa i hadda ma jirto axmed madoobena kismaayo ayuu ka degay saakay waxaan dul istaagaynaa madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madobe iyo kategitaankiisa magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxay ka dhigan tahay arrintan waxa ay u muuqataa inta aan adiga lagu gowracin wax gowrac oo axmed madobe inta aan isaga meesha laga qaadin uu laad ku dhuftay wixii dowladda soomaaliya ay wadatay ee qorshe ah muuqaalkan ayaan ku eegaynaa lafta gareen isaguna waxa laga filan karo haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidigaa tyube nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibbada halkan aynu ku leenahay waa maalinnimo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay toddobada bisha octobar dak waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe wuxuu isaga tegey magaalada caasimaddah ee muqdisho kadib markii uu gebi ahaanballaad ku dhuftay qodobadii muhiimka ahaa ee doorashooyinka ee ay miiska soo saareen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soomaaliya axmed madoobe waxaa loo yaqaanaa inuu yahay nin siyaasadda soomaaliya xilligan miisaan culus ku leh marka xaaladaha ay ku xumaan rabaanna isbadbaadin karaa isagoo oo diiday in laga wada hadlo doorasho habayaraatee la xidhiirta dhinaca iyo weliba mid aan ahayn tu dadban axmed madoobe ayaa u sheegay ergadii loo soo diray i madaxda dawladda soomaaliya inuusan ogoleyn doorasho qof iyo cod ah islamarkaana haddii doorasho qof iyo cod ah la qabanayo ay tahay in la keeno buntland iyo sc qhaatumo oo aqoonsi la siiyey madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe ayaa wuxuu u muuqdaa in uu barida dhulka ugu dhuftay madaxda dawladda soomaaliya hamigii ay lahaayeenna uu hor joogsaday taa oo ahayd in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo axmed mxamed islaam axmed medoobe shirkan isaga oo socda oo waxwar murtiyeedda aan laga soo saarin ayuu bannaanka uga baxay wuxuuna caddeeyey in habayaraatee shirkan uusan socon karin magaalada kismaayo ayaa durbadiiba lagu soo dhoweeyey waxaa socday qorshe la doonayay in axmed medoobe muqdisho loogu xabiso laakiin wuu shaqayn waayay qorshahaasi kadib markii la ogaaday in axmed madoobe uu kasii gaashaantay xalay in vilas soomaaliya eriddeeda lagu xidho oo uu eeroboorka u soo wareegay kadibna saakay uu halkaasi ka dhoofay madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe taageeryaal badan ayuu ku helay falkan waxaana dad badan oo horay uga soo horjeeday siyaasaddiisa ay leeyihiin madaxweyne axmed madobe noolow maxaa yeeley damujadiid ayaa la dagaalantay madaxweynaha ee shirar ayuu ka bilaabi doonaa magaalada kismaayo kadibna waxaa la filayaa in axmed madobe uu qabsado nofeembartana soo aadan doorashadii dadbadnayd oo isagu uu dib ugu soo bixi doono sida muuqata madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa wuxa uu qaatay go'aan la yaab leh oo dadka intooda badan aad uga yaabiyey kadib markii la ogaaday in madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madobe markii uu tegayey muqdishoba uu qaatay go'aanka ah in shirkan waxba aysan ka soo bixin waxaa la maqli jiray carab way heshiisay oo waxay ku heshiisay inaysan heshiinin marka axmed madobe wuxuu arkay meesha waxa ka socda wuxuuna is-tusay in qhatar ay ku tahay qorshihiisa dib u doorashada maadaama dastuurkii dhowaan dib uu u furay madaxweyne axmed madoobe ayaa gebi ahaanba isaguna laad ku dhuftay wax allaale wixii isaga ka soo hor jeeday madaxweyne lafta gareen isaguna waxaa la filaya inuu isaga tago magaalada muqdisho maanta muqdisho waxaa soo gelaya madaxweynaha dowladda hirshabeelle cali guudlaabe xuseen oo isagu labo maalmood fasax qaatay si uu uga soo qaybgalo shirka ama xalfadihii lagu weyneynayey aas-aaska maamulka hirshabeelle sideed sano koor madaxweynaha soomaaliya waxaa laga soo xigtay inuu yidhi axmed madobe wax kasta ayaan u samaynay laakiin waxaan ka fujin weynay qodobka doorashada iyo puntland in loo yeedho sidaa daraaddeed axmed maxamed islaam axmed madoobe waa nin kusoo talagalay inuu fashiliyo qorshayaashii innagu aynu lahayn sidaa daraaddeed axmed madoobe ma ahayn nin u diyaarsan in uu kaalin ka qaato horumarka dalka haddaba daawadayaal siciid cabdulaahi dani maanta oo kale wuu dhoolo cadaynayaa sababtoo ah axmed madoobihii shalay villa soomaaliya la saftay ayaa maanta ka soo hor jeestay sidoo kale baraha bulshada waxaa qabsaday dad badan oo ka soo hor jeeda axmed madoobe oo tilmaamaya inuu yahay kansar siyaasadeed oo loo baahan yahay soomaaliya in laga qabto isla markaana saddexiyo toban sano ka badan oouu jubbaland joogo jubbaland kismaayo ay dhaafi laadahay oo ninkan oo aan la qaban oo xabsi aan la dhigin kismaayo aysan horumari doonin ama jubbaland aysan horumari doonin ayay sheegayaan madaxweyne axmed madoobe in khabiil siyaasadeed uu yahay ayay dadka qaar u arkaan oo ninkan meel xun uu kaga soo baxay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dad badan ayaa aaminsanaa madaxweynaha jubbaland inuu wax iska bedelii doono siyaasaddiisa maadaama nin ilmo adeere ay yihiin wuu ra'yisul wasaare yahay oo talada madaxweynahana ra'iisul wasaare uu ku noqday xaaladda ayaa u muuqata inay tahay jugjug meeshaada joog maadaama shirkan wax warmurtiyeeda aan laga soo saarin xitaa haddii lasoo saaro oo puntland ay maqnayd jubbaland ay maqan tahay koonfur galbeedna fift fifty ay tahay oo boqolkiiba koton la leeyahay wuu isbeddeli karaa madaxweyne lafta gareen maxaa soo bixi kara waa su-aalaha la isweydiinayo e madaxweyne axmed madoobe dad badan oo siyaasaddiisa ka soo hor jeeday oo xildhibaanno leh oo wasiiro leh oo odayaal dhaqan leh ayaa taageeraya oo leh in magaalada muqdisho aad ka soo laabatay waan kugu taageeraynaa sawiirro qhaldan ayaa laga qaaday madaxweyne axmed madobe intii garoonka uu ku dhex jiray oo shaqaalaha dowladda soomaaliya ay ka qaadeen si ay u muujiyaan in axmed madobe uu baxsad ka ahaa garoonka diyaaradaha aadan cadde haddaba fallankeeyayaasha siyaasaddu waxay leeyihiin in buntland iyo jubbaland dowladda dhexe ay weyso waa burburka dowladda dhexe sababtoo ah wixii farmaajo ku dhacay ayaa markhaati laga wada yahay haddaba daawadyaal axmed maxamed islaam axmed madoobe dad badanaa waxay leeyihiin waa in lagu daysadaa sababtoo ah waa nin xiniyihiisa ku jooga magaalada kismaayo ee ma aha nin magaalada kismaayo faatixo ku jooga muddo ka badan saddex iyo toban sano haddaba lama yaqaano dawladda soomaaliya ay wax ay qaban doonto iyo nooca warmurtiyeedka soo bixi doona uu noqon doono laakiin waxaa muuqata in shirka sidan uu ku soo fashilmay oo habyaraatee wax la taaban karo oo ka soo baxay aysan jirin madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo fa'ad yaasiin xaaji daahir ayaa dhowr jeer isku dayey in axmed maxamed islaam axmed madoobe ay culays saaraan oo ay jubbaland ka horwareejiyaan laakiin ugu dambeyn iyaga ayaa fashil uu ku dhacay oo habayaraatee wax cusub oo ay la yimaadaan iska daayey maxamud cabdulaahi farmaajo ayaa culays la saaray marka axmed madoobe waa nin taatikooyinka nuucaan oo kala yaqaana doorashooyinka iyo qabanqaabadooda ayuu kismaayo ka bilaabi doonaa nofembarna kismaayo doorasho kale ayaa ka dhici doonta taasi oo loo badinayo in madaxweyne axmed madoobe uu dib ugu soo laaban doono haddaba daawadyaal adigu sideed u aragtaa kasoo bixitaanka axmed madoobe uu ka soo baxay magaalada muqdisho iyadoo uusan soo dhammaanin shirkii golaha wadatashiga qaran ee muqdisho ka dhacay muuqaalka halkan hadii aad nala soo gaartay qaybta kommentiga fikirkaaga saliimka ayaad nuogu reebi kartaa waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba in muuqaaladeena aad halkan ka daawato sidoo kale boga aynu ku leenahay facebook ee hirka xogaha inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa mahadsanideen